mudaharaadkan oo ahaa mid salmiya oo ay qaar ka mid ah dhalinyarada iyo haweenka ka ganacsada suuqa xaraashka ee magaalada Ceergaabo ku muujinayeen dareenkooda ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Ceergaabo waxana qaar ka mid ah dadka mudaharaadayay oo u waramay warbaahinta ayaa sheegay inay ka cabanayaan ganacsatada araareeda ee asalkoodu ka soo jeeda deegaanada gobolada dhexe ee Soomaaliya kuwaas oo ay sheegeen inay dhibaato ku hayaan ganacsigooda geesta kalena dadkan mudaharaadayay waxay maamulka gobolka Sanaag iyo kuwa degmada Ceergaabo ka codsadeen inay u sameeyaan meelo ay ku ganacsadaan oo ka duwan goobaha haatan ay ku ganacsadaan ee bacadka iyo kuleyl kale iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa hadalladoodii ka mid ahaa aanu ka dacwoonaynaa oo aanu dacwo ka nahay araare oo haysata dhulkii macnaha rukubadii magaalada ee dhaqaalaha ka soo baxayay oo aanu ka dacwoonaynaa mid labaad waxaanu aanu dacwo ka nahay shan sano aan halkaa fadhinay bacadka waxaan la nooma qabto nimanka ku soo duulay gobolka ee nagu soo duulay ee wadda ka qabsaday nimanka hadduu inaan nala ka saaro oo nala qaarada in nala ka saaro ayaanu codsanaynaa cid allaale cid ay qusayso in nala ka saaro nimanka maanta halka dadka oganaya waa dadkii shacabka dhalinyarada dhalinyaradu waa dhalinyaradii markii hore taariibayaasha aanu ka soo baacinay oo aanu u samaynay inaanu ganacsi iyo shaqo u samayno intaa ka bacdi markaanu shaqo abuur samaynay oo aanu population badan aanu dadkii u sameeynay xaalado badan ayaa nagu dhacay lambar 1 ma haysano wax hala ma haysano meel fiican oo aanu ku ganacsan karo ma haysano meel aanu population ku iyo dhalinyaradu ay ka sinaadaan qudraddii iyo dharkii iyo alaabtii intoo isdhex yaalin dhulkii bannaanaa iyo dhulkii wax laga qabsanayay iyo dhulkii aanu ku xero lahayn maanta aanu ama kiraysan lahayn ama geli lahayn iyadoo ay ku jiraan dad dheeraada oo ajnabi ah oo gobollo kale laga soo duulay iyadoo taasoo maanta lagu raacsan yahay sida aad iyo aad baanu taa uga qaylinaynaa dadkaasoo ah araare dadka araareeda waxaan rabnaa gobolka aanu u dhalan in nala ka saaro si degdega naloo ka saaro waa tabacadkaa taalla waxaan mid aniga oo ka hadlayo afka dhalinyarada gobolka Sanaag ee ganacsatada ah waxaan leeyahay oo aanu ka cabanaynaa ma aanu haysano meel aan wax ku iibino gidaar heer oo guryo lagu jiro gidaarkooda ayaanu wax ku iibsanaa oo intaa mar walbana kicinadeeda ka kaca waxaanu ka codsanaynaa dowladda haddii aan tagnay gobolka ama degmada aanu tagnay oo waraaqa geynay wax naloo qabta ma jirto waxaanu halka u nimi oo maanta ka mudaharaadaynaa oo bacadka ugu soo baxnay u hoganaynaa oo horeba u hoganaynaa waxaanu nahay ganacsato waxaanu u shaqaysanaa caruuro yaryar agoomo caydho xoolihii ka dhammaadeen ma haysano meel aanu ku gabalcsanno waxaanu doonaynaa bacadka in nalaga xereeyo oo meel aanu ku ganacsano naloo sameeyo sidaasaanu ugta gobolka Sanaag haween iyo ragba waxaanu ka midaysannahay oo aan ku soo horjeednaa nimanka gobolkayga duulaanku ah ee araareeda maanta waa yarta waxa halkaa hooyo bacad fadhida waa yarta waxa hooyo halkaa cadiban waa yarta waxa halkaa hooyo heedhe ubadkeedu soo shaqo tagtay oo maanta bacad ku laayay oo bakhaarada na xiray in loo dhisay cashuurta maxaa nala ka qaadaa waxa la yaaraya lagu wareejinaya suurtagal noqon mayso annaga waxaanu maanta ka mudaharaadsannahay oo aanu isugu soo baxnay inaanu muujinay shuruucdayada annagoo fadhiinay muddo shan sano ah bacadka weliba gidaarada dukaamada dad ku ganacsanayo gidaaradooda annagoo u geysanay maamulka gobolka ka codsanay inay meel hadhana siiyaan gaar ahaan aanu u geysanay waraaqo aanu u garaacno bado saabka iyo maayilka gobolkaba u geynay waxaanu leenahay dacwada weynu cidda khusayso wasiirka arrimaha gudaha waxaanu ka codsanaynaa arrinka inuu naga ajiibo iyo madaxweynaha qodobka araareedan ka hadlaya waxaanu leenahay dowladda inay nama ka saaraan nimanka oo gobolkoodii ay ku celiyaan nimanka araada inay naga saaraan waa gobolba waa kii lahaa somalilan cunuqabatayn ha la saaro habeen hore aanu daawanayno midia aanu ka daawanaynay maanu haysano meel aanu ku ganacsano iyo meel aanu fadhiisano midna waxaanu wareegaynaa gidaarada reeraha marka waxaanu doonaynaa in aanu nala siiyo meel aanu ku ganacsano oo rasmi ah gaar ahaan haddaanu dumarka nahay bacad annagu ma wareegi karo waxaanu doonaynaa beed aanu gallo oo si rasmi aanu ugu ganacsano maxaa weli qafilay annagu waa rabnaa nalana wadaagna ka geli mayno aqalladayadii waa rabnaa waa naloo dhisay cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada Ceergaabo